qaxootiinta mucaaradka ayaa sheegay inay nolosha ku qabteen tiro ciidamada Saudiga kadib markii ay weerar xoogan ku qaadeen goob ku dhow xadka ay labada dal wadaagaan. Afayeen oo hadlay xootiinta ayaa warbaahinta u sheegay in saddex guuto oo ka tirsan ciidamada Saudiga ay isdhiibeen. Waxa uu sheegay in kumanaan ciidan ah la qabtay, qaar kalena la dilay, hase yeeshee saraakiisha Saudiga wali ma aysan xaqiijin sheegashada xootiinta. Hawlgalkani ayaa ahaa kii ugu weynaa oo noociisa ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya xuutiyiinta iyo xulafada uu sacuudigu hogaamiya, ayuu yidhi afhayeenka gaashaanle Yaxiya Zayra. Ayaa sheegay in ciidamada sacuudiga uu soo gaaray khasaare nafeed iyo mid hubka ahba. Dhammaan ciidamada la qabtay ayaa waxa ay ka soo muuqan doonaan telefishinka Almasira ee ay maamulaan xuutiyiinta, ayuu yidhi Yaxiya Zayriya. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay ka dambeeyeen weeraradii loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee 14 bishii Sebtembar lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga. Hase yeeshee, wadamada Baritaara Sacuudiga ee Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa weeraradaasi ku eedeeyay inay ka dambeysay Iiraan, balse Iiraan ayaa beenisay eedeymahaasi. Dhaqdhaqaaqa fallaagada ah ee Iiraan gacansaar kale leh ayaa dagaal kula jira xukuumadda Yemen iyo isbahaysiga Sacuudigu hogaamiyo. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warkii Star TV.